su'aasha 12-aad waxay noqonaysaa markaan ducaysto haddii aan faatixada akhriyo xukunkeedu muxuu noqonayaa jawaabtu waxay tahay marka la ducaysto in faatixa lagu khatimo ducada sunnada kuma soo aroorin nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisuna ma samayn marka saas aawadeed waqtigaa in la akhriyo sunno ma aha waa khilaafu sunna waayo tarkiga raatibka ahi wuxuu ka dhigan yahay sidii ficil raatib oo kale uu ka dhigan yahay saas aawadeed waqtigaa in la akhriyo sunno ma aha ee waxay noqonaysaa un in marka ducadii aamiin la yidhaahdo aaminna waa soo aroortay macnaheedu waxay tahay ilaahayow aqbal ilaahayow ajiib ayay la macno tahay marka waxa weye saas iyadaaba odhanaya wallahu aclam.